aan ku bilaabay bannaanbaxyo loogu soo horjeedo maamulka Hirshabeelle ee ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida warbixinta warkaanu nagu sii anbaqaaday wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal. Bannaanbaxa looga soo horjeeday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen safar uu ku imaan lahaa magaalada Beledweyne ayaa maanta ka dhacay magaalo madaxda gobolka Hiiraan, kaasi oo sababay in uu ka galo guud ahaanba isku socodka dadka iyo gaadiidka Beledweyne. Dadka dhigaya bannaanbax ayaa jaray wadada laamiga ee marta bartamaha magaalada Beledweyne, waxaana ay ku gooyeen dhagaxan iyo taayiro ay gubeen, mana jirin wax isku socod gaadiid oo maanta ka shaqeynaya Beledweyne. Inta uusan bilaaban bannaanbaxa Beledweyne, waxaa subaxnimadii hore xaafadaha Xawataake iyo Kooshin ee magaalada Beledweyne marqura ka bilowday dagaal khasaare geystay oo dhexmaray ciidamada dowladda iyo maleeshiya uu hogaaminayay Jeneraal Abuukar Xuud, kuwaasi uu kasoo horjeeday safar la sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle uu ku imaan lahaa maanta magaalada Beledweyne. Dagaalkii ka dhacay Beledweyne waxaa ku dhaawacmay inta la xaqiijiyay ilaa iyo 3 qof oo nacyadii dagaalamay dad shacab isugu jira, waxaana maanta guud ahaanba kacsan xaaladda magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadkii dhigaya bannaanbaxa ka dhacay Beledweyne oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan safarka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo la sheegay inuu ku imaan lahaa magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba maamulka Hirshabeelle. 4 xaafado Beledweyne waxay iska celinayaan, rabaan inay iska celiyaan Hirshabeelle oo kusoo duushay oo dadkii dulmi haysa oo umaatidii la haysa oo saakay soo qaaday weerar bahalimaha oo ilmihii iyo malaay dumarkii iyo dadkii waayeelka xambadka kala daalay, taasaa looga soo horjeedaa. Dadka shacabka way soo jeedaan, waxay diyaar u yihiin inay isdifaacaan, diyaar u yihiin, waxay diyaar u yihiin inay iyaga istoortaan, diyaar u yihiin. Ma rabaan in oo kor laga tuuro Hirshabeelle, ma la doonayo. Caawiye casri ugu taagan yihiin waddankaana, inaan u dhimanaa diyaarna, inaan u dhimanaa diyaarna. Dabagaa dooni mayna, Cali Guudlaawe dooni mayna, Hirshabeelle dooni mayna, annaga Hiiraan annay, Hiiraan annay, wax kala dooni mayno. Waxaan ka ciirootsanahay aan u soo bannaanbaxnay xuquuqdeenna lagu tuntay, lagu ciyaaray dadnimada in la saajiyay, oo maxay ahatay gobolkan aan u dhimanay, u soo dhibtoonay, u dhaawacnay raggeenni ninkii ugu madaxsanay, oo maxay ahatay uu ku jiro qabri ugu jiro, oo maanta nin naga koreeyo inuu maxay ahatay maanta xuquuqdeenna uu ku tunta rabno, mana doonayno. Ayar waxaan u soo baxay saakay qadiyada shaxuuda reer Hiiraan baan u soo baxay. Waxaa dalka annaga u dhiman jirnay, annagaa u dhimanayna, annagaa u dhalanay, annagaa u dhaawacmanay, annagaa u qadayna, annagaa u qaribnay. Xuquuqdeenna oo la xaqiray ayaan rabtanaynaa. Magaalada Beledweyne waxaa maanta la qorsheynayay inuu safar ku yimaado madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhowr jeer oo hore laga hor istaagay safar uu ku imaan lahaa Beledweyne, waxaana maanta qasan xaaladda guud ee magaalo madaxda gobolka Hiiraan, lamana oga waxay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Beledweyne. Mana jira ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka iyo kan Hirshabeelle oo ku saabsan guud ahaanba bannaanbaxyadii iyo dagaaladii ka dhacay maanta magaalada Beledweyne. aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Ciidanka kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee danabay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa si wadajir ah waxay u fuliyeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamadu waxay ka fuliyeen deegaanada kala ah Kubo Kibir, Dharkeen iyo weliba urur Canjeel ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiisha hogaaminaysay ay sheegeen in uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga, sidoo kalena looga hortagayay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalku ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay kala wareegeen deegaano ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka ama deegaanadaasi ayaa sheegaya in xaaladu ay tahay mid deganaysa yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ee danab iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay wadi doonaan howlgallada ilaa iyo inta ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugu yihiin gobolka Jubbada Hoose kooxda Al-Shabaab. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayaa waxa uu ka hadlay dhismaha cusub ee Hirshabeelle. Sida warbixinta warkaanu nagu sii anbaqaaday wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre oo wareysiisiyay Holta TV ayaa waxa uu sheegay in dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle aanan loo marin nidaamkii saxda ahaa. Cabdullaahi Goodax Barre ayaa waxa uu madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyey in aanan loo marin hannaanka ugu sarreeya ee loo dhisay madaxda ugu sarreysa ee maamul goboleedka Hirshabelle. Cabdullaahi Goodax Barre ayaa hadalka Cabdullaahi Goodax Barre ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dadka ku nool gobolka Hiiraan ay diidan yihiin sida lagu wado dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle, sidoo kalena uu dagaal uu maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. waxaan rabaa inaan Hirshabelle ka hadlo. Sida la socotaan, Hirshabelle mar walbaba Hirshabelle nasiib wuxuu yeelatay madaxweynihii markaas jooga inta dhoob dhoobto ayaa dad guri ka gala inuu meesha kasoo xelo. Kii horaa sameeyey, kanna waa sameeyey inuu haya sida muuqato. Ma wax cusubaa waa mahay, ma wax fiicana aad ay u xun tahay in ummad dhan masiirkooda kursi la raadinayo lagu qaldo oo la dhexgeliyo. Hadda waxaa jiro aniga ninka la yiraahdo Cali Guudlaawe muxuu ahaa uma arko nin xataa shaqsi wanaagsan oo madax noqon karo uma arko. Maxaa yeele waa aqaanaa, hortiisaana ka sheegay, waa dadka miyiga kusoo weynaaday oo jecel inuu qabiil ka shaqeeyo, maanta oo dhan mashquul ku ahaada qabiil. Waa nin naceeb, isir naceeb uu ku jiro, mana xamanaayo hortiisaan ka yeelay, iyadoo madaxweynihii asiga ka horreeyay ay wada fadhiyaan iyo asxaab badan oo badan ayaa waxaan u sheegay inuu naceebka isiriga iska joojiyay. Naceebkan suwaxda dhaqankiisii remiiga ayuu wataa oo runtii wax badan ka caawinayo. Waxay dhashay dhaqan aan hore u jirin inay mataqaanaa ay maanta meeshii keento oo ah jabhad. Ma haddaa jabhad loo noqonayo? Waxa waddankeenu dhib iyo jabhad soo maray, ma haddaa jabhad loo noqonayo? Laakiin maxaa keenay wey? Waxaa keenay qof iyo dad rabo kuraas inay boobaan oo qabaa'ilka lagu mas-uulinaa. Haddaba ani maxaa iga dardaaran? Ma raba inaan kana lagu yeeshiiyey iyo kana laga baxay iyo kana la yeelay iyo waxaa dadaa hore u yeeli. Ma raba inaan waqti ku dhumiyo. Meesha maanta ay taagan tahay anigu ma arko. Waxaan arkayay xildhibaano kasoo jeeda deegaanka iyo mataqaanaa wasiiro iyo maamul goboleed kuwa ka socda iyo meesha kusii qulqulaayo oo ba dadkii aan la soo hadlayn. Dadkii intaan laga soo hadlin waa inay horta iyagu intay fariistaan waxa ay ka rabaan ay horta maskaxdooda ugu cadda. Maa in la adeejiyo oo layiraahdo maxa soo hadlay, taa waxba kuma xallismaan. Waxay wax ku xallismaayaan dhibka jiro intii la fariisto dowlad ahaan dowladda dhexe intay fariisato war waxaan ka yeelnaay dhahan oo markaa proposition cad yani cad oo muuqdo oo laga fikiray oo la meel mari karo dadka loola tago. Waxaa arkaa iyadoo la handadaayo maanta Soomaaliya waqtigiisa handadi jirta waa laga soo tegay. Handadaadna wax laiska kama qaabo. Ummadda in la handado maaha, in la mataqaanaa lawxee maaha, dadkuna baxdilka ma qaataan. Waa ku aroosa manxiisa haddii noqonaysa markaasaan haddana inta kaa kufsanaya markaasaan muxuu ah madax shubkaygana Beledweyne u aaday. Madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdikaariyo Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxa uu la kulmay hogaamiyaha xisbiga wadajirka namid ah midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xilliga galaguurka iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu mahad celiyay madaxweynaha galmudug booqashada ugu yimid isagoo oo tilmaamay in kulankoodu ahaa mid miro dhalay. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug Axmed Cabdikaariyo Qoorqoor uu siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku adkeeyey in xal laga gaaro khilaafka ka jira guddiyada doorashooyinka oo mashruuciintu ay sheegeen in laga soo xulay hay-adda NISA iyo shaqaalaha dowladda.
zargaalka ugu sareeya sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in Shiinuhu tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka uu ahaa halista ugu weyn ee dimuqraadiyadda iyo waliba xurriyadda. Qoraal uu ku daabacay British ayuu in Shiinaha awoodda uu ku kobcay shir uu ka xaday ee Mareykanka, una sidaasi daraaddeed suuq ugu sarreeya shirkadda Mareykanka waa sida uu sheegay ama qoraal lagu daabacay bar ay leeyihiin dowladda Mareykanka. Maamulka Trump ayaa meel adag ka istaagay in Shiinaha, waxaana uu ku soo rogay canshuuro alaabaabaha uu Shiinaha u saaro ee waliba uu ku eedeeyay in ay xadiso xogta farsamada ee dalkaasi Mareykanka.